badan waxay tiraahdaa boqor waxaad codsatay lagu yeelo uga jecel jirto garadka awalna ka shaqaynayay madashaan wixii aan ka soo jeediyey qaatayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qodobka koowaad haddii adde aanan masiirkiinna u aragna idinma idhaahdeen laakiin sebenkaynu ku jirno ummad badan ama dad badan baa masiirkooda dhib uu arkoo diida idinku waad garateen kuwii go'aanka qaatay oo dib ugu adeega oo ilaahay ka abaalmariyo adduun iyo aakhirana allah idinka dhigo inta aad gasheen allah idinka abaalmariyo intaad geli doontaaniinna allah idin fududeeyo taas qodobka weeye waad ku mahadsantihiin qodobka labaad magaalo waa madal wixii joogaana waa marag magaaladaani caasimad weeye waa magaalo dadka u dhaxa sidaan ama anugu yiri ama odayaashu uga hadlayeen waa magaalo aan qof kasta oo soomaaliyeed laga lahayn reer buulaana ay dadka kaga duwan yihiin intii markaas ka baxsan inay ku soo dhoweyso keliya waxaan leeyahay waxa wacyiga ka jira iyo waxa hadda laga hadlayo magaalada inay galaaniin lama rabo magaalada dhexdeeda dadka ku nool waa u siman yahay qof kasta oo ka shaqaynaya horumarkeeda iyo wanaageeda keliya waxa qofka ummadda ka sar wacnaanaya qofkii dhibteeda wada meel baa laga wada noqonaya ragga degana ma degi doona ragga degana way ku mahadsan yihiin magacay doonaan ha sheegteen ragga degi doonana waa lagu soo dhoweynayaa nin maanta godob uga tegayaan ayuu jiri taasina taa weeye midda kale rag guddiyaa shaqaynayay oo arrinta tan dee hor isugu xilsaaray idinkii baa shaqaynaya wixii aad nooga baahataaniin na diyaar baanu idiin la nahay